Mr. President, Mr. Minister. it's an honor to welcome you, dear friend, President of Somaliland, here in Jerusalem. mudane madaxweyne sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta kugu soo dhaweeyo magaalada Qudus saaxiibkayga qaaliga ah madaxweynaha Somaliland. Mr. President, this is our second meeting in this room. tani waa kulankeenii labaad ee qolkan taariikhiga ah waxaan halkan si qarsoodi ah ugu kulannay bishii Oktoobar ee sanadkii hore xilligaas oo warbaahintu aanay waxba ka ogeyn maanta se waxaan si rasmi ah u shaacin karnaa kulankan. waxaad maanta joogtaa booqasho dawladeed oo taariikhi ah adigoo ah madaxweynaha Somaliland 6 bilood kadib markii la aasaasay xiriirka labada dal xiriirkaas oo sii xoogaysanayay maalinba maalinta ka dambaysa. I am proud of the role I had in establishing these ties through the dialogue that waxaan ku faraxsanahay doorkii aan ka qaatay dhismaha xiriirkan anigoo wada hadallo dhow la yeeshay madaxweyne Cirro iyo kooxdiisa intii lagu guda jiray sanadkii 2025 wada hadalladaas waxaan ku ogaanay rabitaanka wadajirka ah ee ku salaysan is-ixtiraam saaxiibtinimo iyo iskaashi faa'iido u leh labada shacab. waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa madaxweynaha martiqaadkii iyo soo dhaweyntii diiranaa ee uu igu qaabilay Hargeysa bishii Janaayo. intii aan joognay Somaliland waxaan si dhab ah u dareemay martigelinta iyo kalgacalka shacabka Somaliland. intii aan ku sii socday wadada u dhaxaysa qasriga madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha waxay indhahaygu ku arkayay dareenka iyo saaxiibtinimada shacabka Somaliland ay u qabaan Israa'iil. the feelings of the people of Somaliland towards Israel. Mr. President, thank you for your historic decision. mudane madaxweyne waxaan kaaga mahad celinayaa go'aanka taariikhiga ah ee Somaliland ay safaaradeeda uga furatay magaalada Qudus. waxaan si weyn u qadarinayaa in Somaliland ay noqotay dalkii 8aad ee talaabadan qaada. waxaan aaminsanahay in dalal kale ay dhawaan ku dayan doonaan. will follow suit in the near future. President Trump made a bold decision when he recognized Jerusalem as Israel's waxaa jira caqabado ka hor iman kara xiriirka Israa'iil iyo Somaliland. waxaa jira kuwa isku dayaya inay weeqaan xiriirkan laakiin ma guuleysan doonaan. labadeennuba waxaan go'aansanay inaan sii xoojino iskaashigan. cidna uma go'aamin karto Israa'iil cidda ay xiriirka la yeelanayso. sidoo kalena cidna uma go'aamin karto Somaliland cidda ay la yeelanayso xiriirka diblomaasiyadeed. between Israel and Somaliland. Unfortunately, there are many of those trying awoodda ugu weyn ee xiriirkani waa inuusan ku habboonayn dawladaha oo keliya waa saaxiibtinimo ka dhaxaysa labada shacab. waxay ku nooshahay qalbiyada dadka. mudane madaxweyne waxaan hubaa intaad booqashadan ku jirta Israa'iil aad dareemi doonto soo dhaweyn shacabka reer Israa'iil. waxaan mar walba ku faani doonaa inaan qayb ka noqday qorista bogagga ugu horeeya ee taariikhda xiriirka Somaliland iyo Israa'iil. waxaan kalsooni ku qabaa in iskaashigan uu sii xoogaysan doono isagoo dan u noqon doona labada qaran. I am certain this partnership will continue to grow stronger for the benefit of both our nations. Thank you, Mr. President. The floor is yours.